urur siyaasadeedka ka ah oo uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ka soo ifbaxay xisbiyadii hore u jiray iyo urur siyaasadeedyada hadda la sameeyayba. Waxana uu qaadayaa maalinba maalinta ka dambaysa tallaabooyin hor leh oo uu ku kasbanayo taageerayaal cusub iyo sidii uu isugu ballaarin lahaa dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxana uu hantiyay dhammaan quluubta muwaadiniinta Soomaaliland oo waxay sugi kari la'yihiin xilliga doorashada ururadu ay dhacayso si ay xisbiga kan u siiyaan kalsoonidooda. Hogaamiyahan halka adag ee horumarka Soomaaliland u horseedi doona Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxa uu safar ku kala bixinayaa gobollada galbeedka iyo bariga Soomaaliland. Waxana uu ka furayaa gobolladaasi uu marayo xafiisyo kala duwan si ay taageerayaashu u helaan goob ay ku muujiyaan dareenkooda oo u gaara xisbiga ka ah. Waana ururka keliya ee ka wada gudaha Soomaaliland dhaqdhaqaaq muuqda oo uu ku kasbanayo taageerayaasha 3 xisbiga hore u jiray iyo 14 urur ee isdiiwaangeliyeyba. Shacabka ayaa hal dabala ugu soo biiraya urur siyaasadeedkani, waxana ay mar uun doonayaan inuu noqdo xisbiga hogaaminaya Soomaaliland ee majaraha u qaban doona. Waxana hubaalaa haddii uu hoggaanka Soomaaliland qabto urur siyaasadeedka ka ah inay gaari doonto halka ay doonayso. Saaxiil iyo awdal ayuu ka furay xafiisyo cusub, waana safarka uu ku kala bixinayo hogaamiyaha urur siyaasadeedka ka ah dhammaan gobollada Soomaaliland. Xafiiska ugu dambeeya oo uu ka furay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil ayaa guddoomiyaha xisbigaasi hogaamiyaha Ruug Cadaaga Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu kaga faalooday bartiisa Facebook-ga. Waxana uu yidhi annaga oo ka kooban xubnaha ka midka ah mas-uuliyiinta iyo hoggaanka sarsare ee urur siyaasadeedka ka ah Soomaaliland waxa aanu booqannay xarunta ururka ee gobolka Saaxiil si aanu u dardargelinno howlaha ururka ee ka socda gobolkaasi. Sidoo kalena buu yidhi waxaanu uga mahad celinaynaa howlwadeennada gobolka Saaxiil ee ururka ka ah. Xafiiskan ayaa waxa ka horreeyay kan uu ka furtay magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal urur siyaasadeedka ka ah ayaa u kobcaya si xawliya. Waxaana dhammaan dadweynaha reer Soomaaliland doonayaan inuu mar qura dantooda ka shaqeeyo urur siyaasadeedkan iyo majaraha Soomaaliland uu gacanta ku dhigo, iyaga oo kalsoonida ula diyaara sugayana xilliga ay doorashada ururada qabsoomi doonto si ay gacanta ugu geliyaan mas-uuliyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland urur siyaasadeedkan. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.